ninku wuxuu lahaa shaqo kale oo uu ka soo gasho, inta badanna magacyaday sitaan waxay ka soo gashay shaqooyinkii kale ay qaban jireen. Dabeetana cilmiga baristiisana dadkay ku sadaqadaysan jireen, sadaq u ahaan jiray. Cilmigu ma lahaan jirin kahanuudkan la leeyahay inaad da'daa tahay oo waqtigaa jirto shahaadada sidato, dabeetana jaamacadduun meel la yidhahdo xaram jaamici iyo university inaad tegi karayso. Wuxuu ahaa cilmi basharka oo dhan qof walba u banaan inuu baran karo, oo masaajidka jaamacadu ahaan jiray, masaajidka dhexdiisa lagu dhigi jiray. waxaa maqashaan iminka jaamacaadka waxa la yidhaahdo waa chair beersan bay yidhaahdaan, waa professorkan baa subjiga chair beersan ka ah, ama chair chairka ma taqaana macnihiisu meeshu ka yimi. waa kursigii sheekha masaajidka loo dhexdhigi jiray. culammadu waxay lahaan jirtay masaajiddu, masaajidda waaweyne jawaamicda ahi, nin caalim ka mida baa masaajidka kursi buu meel loo dhigi jiray. dabeetana funuunta uu dhigo ciddii dhiganaysa kursigiisaasay ugu tegi jirtay. dabeetana waxaa la yidhahaa fulaan kursi ku leeyahay masaajidka, kii baa jaamacadda la keeno. imka chair person kan la sheegay la yidhahaa waa professorka subjiga kan chair kan la sheegaya waa kursigii ka yimi masaajidka, waa meeshii uu wadaadku fadhiisan jiray. saa daraaddeed baa jaamacadda waxaa laga yaaba masaajidka 20 kursi oo kala noocii inay yaaliin. waa aragteen xaramka madiino kale, halkaa sheekh kursi u fadhiyo wax iska akhrinaya, mid kaloo xaggaa fadhiya. masaajidda waaweyneeda muslimiinta caynkaasay ahaan jireen, waxay ahaan jireen cilmigan ay wadaan intiisa badan marar badan. waxaa isku jiri jiray aqoonta dhammaanteed, oo aqoomo badan waxaa u geyn jiray masalan navigation ama juqraafi markaan soo qabto kale. islaamku inuu faafo dunidoo dhan inay ogaadaan, ilaahay khalqigiisa inay ku tadaburaan, mutatallabaad sharciya jiray. masalan salaad, salaaduhu markii maka la joogay waa la garanayay sida loo tukado iyo meelaha laga tukanayo. maka markii laga baxee la fogaaday waxaa yimi masalada tan tawqiidkan salaada ah, waxaa yimi masalada tan jihada, ilan dunidoo dhan waxaa la rabaa inay maka ujeesato. caalimka faqiih ee andalus fadhiya, qaabka fiqiga dhigaya, dad kale kacbada weyne ujeesataan, waa inuu sheegaa kacbada inay xaggay xigtay dadku ujeesanayaan. muxuu ku sheegaya kacbadu xaggay xigta? markaa waxay keensatay baaritaanka ay baadhayeen masaa'ilka cibaadada ee ilaahay ay ugu dhowaanayaan subxaana wa tacaala. masalan salaad inay culumta falaga inteeda badan iyagu horumariyeen, xataa aalaadka maraasidii ama meelaha kan cirka laga odororso, qalabka lagu odororso, masalan astrolobiska waxaan la yidhaahdo, astrolobiska waxay ahaayeen wixii ay soo saareen mu'adiniintii muslimiinta. alistirlaab ayaa af carabiga lagu yidhahaa. istirlaabku waa shay aalad ama instrument dhulka inta la dhigo sheegi kara cadceeda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxa kan socodkooda, sheegi kara cadceeda iyo waqtiga ay dhacdo iyo waqtiga ay soo baxdo, sheegi kara cadceeda iyo istiwaaga marka ay joogto. waa qalab mu'adiniintii muslimiinta ay samaysteen si ninkan mu'adinkii salaadba mas-uulka iyo uu garan kara cadceedu markay dhacday maqrib la gaadhay, markay soo baxday salaada subax tegayso, duurka marka la gaadhay ee istiwaagu waqtigu yahay, jadwal muxadada bay qori jireen iyagoo aqoontan sainska iyagoo horumarinayay. waxay keensatay inay baadhaan waxaan loo yaqaano qibladu xaggay xigtaa. maanta qibladu xaggay xigta maxaynu ku isticmaala? masalan qolada calculation iska sameeya waxay isticmaalaan waxay u yaqaaneen the great circle, shay golob ama si qaabkan shay kasta u samaysan spherical ah, laba point oo spherical ku yaala, meesha isugu dhow khadka ugu dhow waa mara, maaha khad toosan, waayo waa wuxuuba marka horu spherical yahay, waa khad qalooca. maadaama uu khad qalooca yahay see loo xisaabinaya, waxay yidhahdaan labadaa nuqtadood ee la rabo maka iyo meeshaa taagant ee la rabo jidka ugu toosan ee laga tugan kara inaad heshaa, waxa uu ku salaysan yahay seerkalka ugu weyn ee golobka lagu wareejin kara labada khadba mari kara. meeshaad doonto ka wareeji, seerkalku waa inuu labada khadbana maraa, ka ugu weyne suurtagalana waa inuu yahay. kaas baa wuxuu tilmaamaa jiheeyaha. waa waxyaabihii ay soo saareen culamada muslimiinta iyagoo raba juqraafigan iyo waxaan waxay u horumariyeen iyagoo cibaado raadcaynaya, xaj bay raadcaynayeen.
maxay rabeen. Waxaa la rabay in la helo dariiqa ugu dhowe maka loo maro ee xujaajta andalus joogta ama jayna joogta si ay maka u qabtaan in la heli karo khadka ugu quman ee la mari karo, bale waxay rabeen in la heli karo khadka ugu sahlan ee biyo dadku markay maalin waxoogaa safraanba meel biyole ay tegi karaan, in la raadceeyo min maka ilaa jayna ama min maka ilaa andalus meel biyalo markaad gelin socotaba aad degi karto, in la raadceeyo meel dariiqa oo cagtu mari karto ama farda mari karaan ama wax mari karaan oo aan dee buur un lagaa ridin ama saxaaro afka lagu saarin ama dhul aan la mari karayn. Taasi waxay keentay inay navigate gareeyaan. Navigationiska ibnu batuuta waxay dhahdaan 75,000 oo mayl buu socday, waa hal qof 75,000 oo mayl ayuu soconayo wax ka qorayay, meeluu lug ku maro iyo meeluu faras fuulay iyo meeluu gaadho maxaa la yidhaahaa dameer fuulay iyo meeluu doon fuulaba 75,000 min andalus ilaa jaynu soconayay. Inta ka dhexleh waxay ahaayeen inay ogaadaan ayaamka ciidka, ramadaanka, kusuufaadka, khusuufka, waxa dhacayo dhan. Rijaalka nooca kani ee aan tilmaamayna leenay haliyeeyadu waxay soo kordhiyeen wax intee leeg buu ahaa. waxaan masaa'ilkan u tilmaamayaa ee kuwa kale u tilmaami waayo, waxaan ogay dadku masaa'ilka jahli badan inuu ka jiro xataa qoladeena aqoon-yahanada doktorada sidata fanigu doktorka ku sito waxay muslim kusoo kordhiyeen inaanu ogeyn ee wuxunbuu ogyahay. waxaa looga soo bilaabay isaga griigu wixii ay soo saareen, dabeetana romaniskii baa loogu xigsiiyey, dabeetana renaissancekii baa loogu xigsiyeeyo yurub, kadibna xadaarada jadiidkaa baa la keenay. saynis yahanadii intee taxanaa wixii ay soo saareen unbuu isagu haystaa, dunidu waa inay soo saarta. laakiin aan meel aan durugsanayn idin geeyo, museumka sayniska iyo industriga manchester wada ingiriiska magaaladan manchester ee museumkeeda museum of science and industry in manchester ayaa wuxuu sameeyey exhibition ama macrad. macradka waxaa loo bixiyey 1001 muslim inventions baa la yidhahdaa. macradka waxaa lagu soo bandhigayaa 1001 shay oo muslimiintu dunida kusoo kordhisay. miyaad maqasheen weligiin 1001 shay oo muslimku soo kordhiyey oo scientific ah? hal museum quraan soo bandhigaya kama waramayo waxay kutubtu qorto ama bugaagtu qorto ama culimadu qorto ama waxa kama waramayo. waxaan ka waramayaa waxa ay soo bandhigeen hal macrad oo museum ah, museumkaasi ku yaala manchester, ayaa wuxuu soo dhigayaa 1001 muslim inventions. waa kamidi ka qoray buug yaro uu bixiyey the muslim heritage in the world, dabeetana 1001 invention ku qoraya. waa 25 pound balas ama 29 pound hadda ubaahantii. wuxuu ka waramayaa 7 sector 7 qaybood oo 1001 shay ee muslimku ay kusoo kordhiyeena: guriga, iskuulka, marketka, caafimaadka ama hospitalka iyo dhakhaatiirta, architectureka iyo townka planning nadi dunida iyo geographigeed iyo wixii ku saabsan universeka iyo astronomiga iyo wixii ku saabsan. haddii aan isdhaahda markaa haliyeeyadii muslimiinta ee soo saaray 1001 invention ka waran, maxay qaadanaysaa inaynu ka warano 1001 invention inta ay manchester inoo sheegto qura ee buuggooda ay ku qoreen daynu ka warano? waa waxaan waqtigu koobi karayna. marka haddii la yidhahdo haliyeeyadii ka waran, meelan kaga bilaababa waa adagtay. laakiin qaybo ka mida rumuustoodaasi haddaan wax ka tilmaamno, masalan 7 nin ee uu ninka hore sheegay sartre iyo doctor maxamed mansuur ay leeyihin keligood baa saynis yahanada farta lagu fiiqa dunida ka ahaa. qaar ka mida haddaan tilmaamno masalan waxaa ka mida jaabir ibnu xayaan, midna waan rabaa inaan idin sheego. markaan ka waramaya haliyeeyada muslimiinta, waxaan ka waramaya intaajka xadaariga ee kama waramaya dadka kani mucteqadkooda siduu saxwa, yacni fanigan hadduu ku takhaso xariif ku ahaa macnaheedu maaha inaan bidacaad ku jirin ama kani ku jirin. waayo maanta galbeedka markaynu joogno, xadaarada reer galbeed iyo waxay soo saartay laga waramayo, ninka muslimka ee jaamacaddan ka baxay ee wax soo saara oo dhan mayno nin muslima wax soo saaray, waa xadaaradii reer galbeed iyagay tirin garaystay, iyagaa waxa ka soo saaray.
idan marka xadaaraadka laga waramayo waxa weeyaan bulshadii ku hoos noolay way aqoontii meesha taallun buu qofkani ka faa'iidaystay oo wax ku bartay ama systemkoodaa waxbaray. Matalan aclaam alxadaara alislaamiya haddaynu nay 2400 oo aqoon-yahan buu ka waramaya xadaaradii islaamiga ahayd. Kitaab yaroo muujas ah haddaad rabtaan, matalan munadama alislaamiya litarbiya waalculuum wathaqaafa, munadamada mu'tamar alislaamigu leeyahay bugagta ay soo saarta oo kale waxaa ka mid a buuga la yidhaahdo bunaat alfikri alcilmi fi alxadaara alislaamiya oo ka waramaya xaliima algharaari ay qortay oo ka waramaya 4 aqoon yahan oo keliya isagu soo bandhigaya. Waa bug loogu talagalay iskuulinka madaarista iyo waxaasi inay akhristaan oo taariikhdii aqoon yahanadan sainsiska wax kusoo kordhiya muslimka inay ka waramaan. 4 aqoon yahan oo qura ayuu tilmaamaya, laakiin si muujasa ayuu tilmaamaya. Matalan rijaalkan la tilmaamaya waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Xayaan waa nin cahdigii Haaruun Rashiid noolaa, waa nin tabiib ahaan jiray, cilmi tibka wax ka yaqaanay, waa nin kimisteriga macruuf ku ahaa ama basiciska kimisteriga la isticmaalo, waa aabaheed baynu odhan karnaa. Walidaalik baa ragga badh waxa ay tilmaamayaan in la odhan karo, matalan Max Meyerhof ayaa wuxuu leeyahay yumkin irjaac tatawur alkimiyaai fi uruba ila Jaabir ibn Xayaan bisuura mubaashira, kimisterigu horumarku ka sameeyey yurub oo dhan waxaa loo celin karaa buu leeyahay Jaabir ibn Xayaan oo qura. Wa akbar daliil calaa dalik buu odhanaya. Daliilka ugu weynee masaladaa ku tusinayana waxa weeyaan min almustalixaat alatii ibtakaraha maa zaalat mustacmala fi mukhtalifi lugaati alurubiya, terminologigiisii buu leeyahay ilaa haddaa baabka kimisteriga lagu isticmaala. Matalan alkali iyo ICDC alkali iyo waxaan samaynayn maqli jirin. Alkali waa maxay? Qoladii iskuulada ma joogtaa? Alkali waa eray af carabiga, waa alqalawi, ashani waa asha af carabiga, kaafkana reer galbeedku intooda badan qaaf may lahayn, saa daraaddeed waxaa laaliya wixii muslimiintu ibtikaar ay soo saareen xarfu qaafu ku jiro mostly waxay u qoraan maxay, kaaf bay u qoraan. Matalan kofigu waa maxay? Kofigu wuxuu ka mid yahay ibtikaaraadkii muslimiinta. Kofi waa ereyga alqahwa oo la fool xumeeyey. Carabtu markii muslimiinta ay soo saareen qahwa ayay u bixiyeen, dabeetana turkida soo tarjuntay muslimiintii turkida, qaaf ma jiro, kaaf bay u bedeleen, waw ma jiro, v bay u bedeleen, kaavi ayay qoreen. Kii turkiday kasii tarjumeen qoladan kale reer galbeedkuna kofi buu sii noqday. Kofigan aad maqalsa waa qahwa, alkaligan aad maqalsa waa alqalawi, alkoholkan aad maqalsa waa maxay? Waa markuu Jaabir ibn Xayaan iyo qoladan soo saareen alkoholka, wuxuu bixiyey alqawl laa qawlun fiiha walaa hum yansa, aayadda qur-aanka ahayd buu kasoo qaatay, alqawl buu bixiyey, laakiin ghayn ma leh. Alqawl waxay noqotay alkohol, alkoholkii bay haddana carabtu dib u turjumeen, markaasay dhahay alkuxuul. Kul hada waa kalmadii wadaadkani soo saaray ee maxay ahayd alqawl. Idan qaaf iyo kaaf iyo erayadatan maadaama aanay goyni iyo kuwani ku jirin lugaadka, kan inta badan waxay isticmaalayeen xataa matalan cotton baad maqashaa. Cotton waa maxay? Waa qutn, waa eray af carabiya sisi loo tarjumay. Waxaa laaliya waxa aada aragta inta badan ee KC waxaan ay qoraan ee sainsis ku jira most waa ereyo carabi ka yimi oo qaaf iyo ghayn midhana, waa buxuus ay soo saareen culamadii muslimiinta hore. Matalan ninka kani wuxuu soo kordhiyey aqoonta wax badan badan badan, xataa culumta technicalka technologyga waxyaabu kusoo kordhiyey, macaadinta iyo sida loo saafi yeelo, foolaadkan bahalkan la yidhaahdo iyo sida loo sameeyo, dharka iyo sida loo rinjiyeeyo, waliba rinjiyadan aan biyaha sii daynin loo mariyo. Waxaa lagu tilmaamaa quraarada samaynteeda sida loo sameeyo wuxuu kusoo kordhiyey tani oxide magnesiumka waxaa la yidhahda lagu isticmaalo. Isagaa keenay waxyaaba badan, waxay yidhahdaan 200 to 300 ilaa 500 inta ka dhexla bay kutubtiisa ku tilmaamaan Jaabir ibn Xayaan intii bugaaga u qoray. Bugaagtanina mostly waa sciences, mostly waxaan uu buug qoro dhame waa sciences.
bugaagtiisa inta ugu badan le waxaa la tarjumay qarnigii 17-aad hijriga kana maxaan ujeedaa miilaadiga ayay tarjumeen. Waa ninkii keenay fikradda tan distillationka khamrigan iyo waxa kan in isagoo pure la distill garayn karo, fikraddana in nashawaadkan iyo waxa kan inta meesha lagu shubo, dabeetana la khamiiriyo, markuu khamriyoobo la kariyo, marka la kariyo khamrigu biyaha iyo waxaasi wuu ka maxay, boiling pointkiisi wuu ka fudud yahay 40 degree, meelaha wax yar buu ku markiiba boil garoobaya intaan materialkii kale boil garoobin. Dabeetana xagga kale ka di-iyo, waa distillation formka kan, hadhowna xaggan laga fadhiisiyo, dabeetana isagoo pure alcohol lasoo saari karo. Fikraddan ay ku samaysan yihiin alcoholiska samaynteeda inta badani waa fikradihii uu lahaa ninkan Jaabir ibnu Xayaan. Yacni waa ninka uu ku tilmaamaya ninka reer galbeed Max Meyerhof uu leeyahay, ma suurtagal ahayn aqoonta kimistrigu inay horu socoto ninkan la-aantii. Masalan, qarniyada nimanka la tilmaamaya hogaaminaya waxaa ka mid ah Khawarizmi. Khawarizmi Khaywa ayuu ku dhashay. Khaywa waa Uzbekistan, meesha nimanka la yidhaahdo Uzbekistan. Taasi kadib uu ka yimi, waa raggii Baqdaad wax ku bartay. Baqdaad buu deganaa, caasimadii muslimiinta, 266 hijriyada meelahaasi ayuu geeriyoodaa filaya. Waxaa lagu tilmaamaa dunida mathematishanadii soo maray kuwii ugu waaweynaa inuu ka mid yahay. Walidaalik ayaa ishaamaadkiisu ama waxyaabaha injaaska uu soo maray Alkhawarizmi, haddaad aragto waqta gaalada Khawarizmi ma qoraa, waxaa qoran Algorozmi. Algorozmi allogritmiskani waxna waa ninkii sameeyey, waa ninkii soo kordhiyay, waxaan loo yaqaano maanta alarqaam alcarabiya findiga kan soo tarjumay, dabeetana dunida baray. Arqaamka carabiga waa maxay? Waa tirada tan, ama waxid itinin sidaan u qor, ama 1 2 3 sida tan u qor. Labadaba xaggan bay ka yimaadeen. Reer galbeedku maxay lahaan jireen? Waxay lahaan jireen alarqaam arumaaniya, arqaamta rumaanigaa soo ma taqaaniin. 1 kan labada dhinac laga v da tan labada dhinac laga mariyo x l m c kuwaas bal waxaad xisaabisaa nin xisaab ka shaqaynayo kuwa qoraya egas l m c oo lagu dhuftay dhe v egas maxay soo baxaysaa? Saad u qori, suurtagalba maaha in wax la xisaabiya. Idan mathematical operation isu inay suurto gashaba oo wax la xisaabin karo, Khawarizmi baa ninkii ka dambeeyay wantu iyo tirada yar iyo waxa yare la qoro keenay, isoo tarjumay nambarkan zero iyo soo kordhiyay zerogu ilaa hadda sifir zero. Waxaad saa doonta wakhri waa ereygii sifir ee af carabiga ahaa, ereygii sifir ee af carabiga ahaa ayaa sidatan un loo tarjumay. Waa ninkii soo kordhiyay aqoontan maanta loo yaqaana aljabra dhammaanteedba. Aljabr buu bixiyey. Aljabr macnaheedu waa wakabistii, dabeetana aljabra walmuqabala equation iskan iyo aljabradan iyo waxaan oo dhan waa aqoonyahanka soo saaray dunida kusoo kordhiyay. Waa ka Aldo Mili ninka la yidhahda, wuxuu leeyahay haddaynu riyaadiyaadka iyo falaga ka warrawna buu yidhi, waxaynu ka warrami karnaa buu yidhi caalim min atirazi alawal buu yidhi, kooxaha culamada hogaamisa, ama waxaan odhan karaa buu yidhi min ashhar haulaai alculamaa, mathematics culamada dunida ugu caansan ee hogaamisa waxaa ka mid ah buu leeyahay Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Muusa Alkhawarizmi. Wuxuu madax ka ahaan jiray khasaanadii oo kutubta ee uu sameeyey Almamuun Baqdaad laga sameeyey ayuu madax ka ahaan jiray. Idan wax badan oo maanta mathematics oo dunidu ay isticmaasho waa duqa looga dambeeyo ayuu ahaan jiray, bale waxaa la tilmaamaa inuu wax badan oo kale kusoo kordhiyay, xataa astarloobka. Astarloobka aaladii aynu sheegayna cidigaan iyo cadeedaan iyo waxaan lagu xisaabiyo waa raggii soo kordhiyay. Matalan raggaasi haddaan qaar koob kooban ka tilmaamo, Arrazi matalan haddaan tilmaamo Maxamed ibnu Zakariya Abu Bakar Arrazi Raysis ayay qoraan iyago R H A Z E S. Razi waa nin dhakhtar ah, kimist ah, filosof ah. Waqtigiisii dunida waa haliyeygii hogaaminayay aqoonta tibka la yidhaahdo, aan cidi ku haysanin.
waxyaabihii uu sainisiska kusoo kordhiyey tibka waxaa ka mida bay yidhaahdaan kow waa ninkii koowaad ee intuu dhakhtarka samaysto clinical observation iska bilaabay in mariidka subax walba lasoo dul maro oo bal xanuunkiisa iyo waxa iska bedelayo daawada la siinayo waxa kan clinical observation ka in la qaado waa ninkii bilaabay waa tabiibkii muujiyey bacda amraadi nafsiya xanuunadan psychologyga ah stresska iyo waxaana kamidiin iyo xanuunada caloosha qeybo kamid inay isku xidhan yihiin waa ninkii bilaabay daawada in lagu tijaabiyo xayawaanka dawooyinka intaan bini aadamka la siinin in lagu tijaabiyo xayawaanaadka waa ninkay uga dambeeyeen aqoonta ku saabsan haweenka xanuunada ku dhaca iyo dhalmada iyo amraada tanaasuliga ah waa ninkii bilaabay aqoonta tan indhaha in la qala ah ee cataracts iyo waxa kan qalitaanada samayn jiray wuxuu ka mid ahaa wuxuu lahaa mu ahayn tabiib qudhay saydali buu ahaa isaga wuxuu qor samayn jiray dawooyinka iyo waxa kan xataa chemistry-ga sulfuric acid-kan iyo waxa kan isagaa soo saaray xamid al kibriig kana yidhahdaan waqtigiisii zayt zaaji buu odhan jiray isagu waa sulfuric acid lafteeda kuxuusha masalada aynu jaabir u nisbeynayna isaga laftiisa waa loo nisbeeyaa wuxuu leeyahay ilaa 220 buug buu qoray oo kamid yahay buuggan caanka ee la yidhahda alxaawi xaawigu ilaa qarnigii 18-aad meelahaasi waa medicine buuggii ugu weynaa ee dunida yaalay xaawigu waa jaamacaadka yurub oo dhan waa marjici sainiska ugu weyn ee loo noqon jiray cambridge university iyo kuwa kale maraajicdii sainiska ugu waaweyn ee loo noqon jiray waa xaawiga xaawiga way tarjunteena waxay u bixiyeen continents bay yidhaahdaan continents bay ku tilmaamaan 1542 meelahaasaan filayaabaa la tarjumay bay yidhaahdaan waxay yidhaahdaan 1498-kii ilaa iyo 1866-kii 40 goor bay taabaceen bugiisa in yurub waa 1498 ilaa iyo laga gaadhayo 1866 40 jeer baa dib loo daabacay oo dib loo nashiriyey yacni wuxuu ahaa marjaca keliya ee gacanta lagu hayo isla markaa wuxuu ahaa nin pharmacology-ga aada ugu fiican ilaa xad bergii dambe dawooyinka iyo waxaa markuu ka yimaaday bergii dambe wuxuu qoray buugay yidhahdaan tib alfuqara daawada dadka fuqarada ah waayo dadka fuqarada buu yidhi hadday daawooyinka iyo waxa ibsan kari waayeen qaab loo daweeyo kale waa in la tilmaama dabeetana wuxuu qoray buug ku saabsan in qofka cunno lagu daaweeyo marka wuxuu ka warramayaa cunnada weliba jaban buu leeyahy qofka faqiirka si isugu daaweyn karo waa tib buu bixiyey uu yidhi waa tib alfuqaraa bergii dambe wuxuu kaloo qoray buug caana oo 1481-kii ay tarjumeen oo jaamacaadka yurub ilaa qarnigii 17-aad isna maraajicda ugu waaweyn kamid ahaan jiray oo almansuur uu bixiyey waa buug uu kaga warramaya jaraaxada qalitaanka iyo xanuunada indhaha ku dhaca iyo xanuunada caloosha ku dhaca buu ka warramaya wuxuu ka mid ahaa waa filosof wax badan wax ka qoray waa raggii xaqiijiyey dhulku inuu laba wareeg sameeyo mid onitis access ah iyo midkan uu cadceedda ku wareegayo labadaba ka warramay waa ninkii caddaynayay cadceeddu inay ka weyn tahay dhulka saynis yahanadii ugu horreeya ka warrama waxaa kaloo caddaynayay dayaxu inuu dhulka ka yar yahay oo aanu isagu leekayn wuxuu soo saaray runtii ibtikaaraad aada u tiro badan leh halyeeyada waqtiyadan macruufka waxaa ka mid ah ninkii bayruni la odhan jiray imaam albayruni maxamed ibnu axmed abu rayxaan albayruni alkhwarizmi bayruni isna zabagistan kaasoo asalkiisa ku dhashay waa nin caalim ku ahaa mawsuucaadku ka mid ahaa yacni caalim mawsuuciya mathematics physics cilmi alfalak astronomy tib falsafa adyaan diimaha taariikhda lugaadka adabka waxaasoo dhan khabiir buu ku wada ahaan jiray sarton john sartonka aynu sheegaynay wuxuu leeyahay bayruni buu yidhi kaana raxaala filosofan riyaadiyan falakiyan jugraafiyan
وعالما موسوعيا ومن أكبر عظماء الإسلام ومن أكابر علماء العالم في كل زمن بكسفينيا وشان صار تركيب بلجيكي قاها حلين كان يوحوها نين صعداء وفلسوفة وماتماتيشنة وأسترونومرة وجغرافيستة وعالم إنسايكولوبيديا ومسلمين علماء صعداء تركيب هو ويناية بل يوحو كشيغي ومن أكابر علماء العالم في كل زمن بولي تاريخ ده بشرية ده وردان هاد ديلا تلمامه رقم مغضون بكمدي هاي بولي علماء ده هو وين اللي قوة ضمبعي إسهامات كمثلا نسوكر دين كان يوحكم ده مثلا ده خطوط العرض اللي هنقى تيوركيا لا تتيوريسك بيدقة وانيكي كواده وقرة او تلمامه ورقي النقاش يي مسائل كان خصها بسان دوران الأرض نوحو تلمامي سيدادي يتبنى إليمنت بو كثافة دو دا ساينتيفيكا أو كهد ليي أو ساقو بدقة ولي باو تلمامي و ركي عدين يي ضوغو إفكو السرعة دي سويني كده يا رئيسة سرعة الصوت نوحو موچين يي مستر سميث أيا وحو كو تلمامي كتاب كيسة تاريخ الرياضيات نوحو لايا هي نين كان ضيقا هي وأقويها يعني فن يا كان رجل لو قدم بيا قواعد عانا نقولي يعني هذا الرجل نسي هذا كورن كما ورمي كرينه مثلا إمام الزهراوي وحكت جاي لباب بقل وقلب كوح لقو قلا إلا هذا تياتر هذا وح لقو قلا قلب كيس قيبة بدن بيا هلا إمام الزهراوي الأندلسي موسوعة طبي جا صدر كفاليا ماله وهو صار إنفنشن كيسة وكتاب كيسة كجو الرمى يوحى كم إذا لبب قل أو قلب أو كم إذا وحى وحلقه قله جرى حدا قرق والقصة معي وحنو كتير ده مركه حضارة إسلامي وح بدن بيدوني ده تم كسيو كرنسي كوي أي غير قلبات كوي يجو شيء شيء غي ينوم بانا ندين شيء غي كوي أنا نقول وحى سنين ين هل يي ده نبتاع كم ورمين علماء دي فقه كا علماء دي اقتصاد كا علماء دي عقيدة كا علماء دي توحيد كا كوي علماء دي رسمي كا وحن كورنا قرى ماديات كا نولولي دي ما انت الدوني دي تالا كوي وحكو صدري انو لان هاي حد دالة المامية 1001 invention ايليين انو يالو اذن كوبا تاقا معرض كاسي موسيوم كاسي موسيوم of science and industry in Manchester واتسهل ايسا والله أعلم بالله التوفيق والسلام عليكم. جزاه الله خير الجزاء الشيخ مصطفى سيدي كومناد ونقوى دحيي هل ييدي ومدى البحن مالي إسلامك تاسو دا دريمي سيدمانتا عالم كإسلامك ميشا ومريو haddii ahaan lahayd dhinaca cilmiga iyo siday ahaayeen halyeydii ummadda muslimiinta haddii khaasatan aanu fiirino shacabka naga soomaaliyeed meesha uu maanta cilmigu marayo ilaah subhanahu wa ta'ala ka warrami kara iyo dhibka iyo dhibaatada ay maanta ay ku sugan yihiin oo loo diidan yahay xataa inay nabadu ama ay yeeshaan ama ilmuhu ay waxbartaan ixtilaalna maanta ku jira taasna waa ayaan darro marka walaalayaal waxaan su'aasha ugu horeysa walaal weydiin doonaa bi'inna illahi subxaana wa tacaala ay tahay sheekh mustafa maxaa kalifay in aad ka soo warramtay halyeydii ummadda muslimiinta maantana ay marayaan dadka muslimiinteega waaqican ay ku sugayeen maxaa sababay dhibaatadaas keenay ugu horeyn mu'tamarka dee ciddii qabanqaabinaysay ayaa u dhigtay sida tan ama muxaadaraadkan culammadu dee jeebkooda kamay keenina waa wixii loo diray inay soo baxtayaan ama wax ka soo sheegaan marka waa deriska ay ku qoraan waa mid labaad ee waxaan jeclay inaan idin sheego taariikhda daraasadeedu waa meesha bashariyadu ay ka dhimbiil qaadato waxaan rabaa inaan idin sheego haddaynu maanta jabnay waa la jabi jiray maanta bilow kama aha jabku dunida kuwii ugu horeeya jabayna ma nihin laakiin waxaynu u baahannay inaynu masalan xadaarada islaamiga marka ka warramo waxay igu kalifaysaa inay bixiso dadku inuu hami ah qaado in dib loo noolaan karo waayo maxay ku dul dhisantay waxay ku dul dhisantay
dhulka carbeed oo qabaa'ila oo mumazaq ah oo meel qofuhoyda aan ahayn oo dadku istilaan oo qabaa'il yaryar kale ah, dowlado waaweyn oo danida addoonsada romaniski iyo bershaniski, maxaa suurtoobay? Waxaa suurtoobay qof qura in ilaahay soo diro oo aan askar wadan oo dhaqaalo wadan oo cidna lagu soo dirin oo nebi maxamed oo qura calayhi salaatu wasalaam oo risaalad islaam la yidhaahda sida, dabeetna keligii bedela biidinillaahi subxaana wa tacaala dunida dhan xagga kale uu bedela, oo konton sano in ka yar caalamkii ma'huulka ahaa ka talinayay. Taasi waxay ku bixinaysaa inayn idin dareensiiyo haddaynu jabnay ka muslim oo dhan, laynaga adkaaday ka soomaali ahaan, qayb qaybsannay firaq nahay, inay weli dhexdeenna taallo macdan haddaynu isticmaalo aynu caalamka hogaamin karna daa inaynu soomaali noqono qure, oo ah kitaabkan qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, risaaladan cirka ka timid inay all awal problem solve karayn karto. Waxaan filayaa waxyaabaha tilma keenay in laga waramo inay ka mid tahay dacaayaadka odhanaya haddii diinta la qaato medieval periodkii baa nagu noqonaya cusuri dulaam casriyadii madooba waar medieval periodka yurub baa madoobayda caalamka islaamiga ugu nuuraya waa ifayay. Raggaan idiin sheegaya waa markay noolaayeen medieval periodka lagu sheegaya, raggan aan ka waramaya dunida hagaya kunkii iyo halka invention soo saarayay waa waqtigay noolaayeen. Idan casri dulaama ku noqon maynaa casrigii ifka iyo nuurkan ku noqonaynaa? Taariikhda waxaan u daraaseynaynaa markaa inayna hagto mustaqbalka iyo meeshaan u socono inaanu garan karno, wallahu aclam. su-aalkani wuxuu weydiinayaa sheekh, waxaan iskuulka ku bartay in dhulka ama adduunka sida kubad u samaysan yahay, maxay ka qabtaa diinta islaamka? sharciga waxyaabana qur-aanka iyo xadiiska si toosa uga warama, waxna innagaa laynoo xil saaray oo ilaahay baa caqligiina siiyo bini aadam naga dhigay inaynu eegno baadi doono. Dhulku inuu kurawiyay maanta daliil uma baahna inaad aragtaa, buu baahan yahay kor u bax adaa arki doona be maanta satellite baa la fulo, caalamku baa lagu soo wareega, maaha wax daliil u baahan. Mithaal basiitaan ku siinayaa, Malaysia waxay qabanaysay beri dhaweyd mu'tamar, mu'tamarka ma taqaanaa waxa loo qabanayay? Laba cirbixiyeen oo muslima baa waxay ku soo wareegayeen satellite bahalkan dunida ku dul wareega, dabeetana satellite-kay fuulayeen wuxuu orbitku saaran yahay wuxuu dunida gebigeedaba ku soo wareegaya, yacni dhulkaan uga jeedaa dunida, wuxuu dunida ku soo wareegayaa 24 saacadood ama maalintii 16 jeer. inuu dunida ku wareegaa 1 saac iyo badh bay qaadanaysaa, 1 saac iyo badh. Marka waxaa la isweydiinayaa nimankaasi siday u tukanayaan 1 saac iyo badh kasta, habeen iyo maalin bay dhammaynayaan, 5 salaadoodna dee waajib bay ahayd, soo maaha? Isna 1 saac iyo badh buu habeen iyo maalin ku dhammaynaya, 1 saac iyo badh kaluu habeen iyo maalin ku dhammaynaya. That means 24 saacadood 16 jeer buu kusoo wareegaya. Maxaa lagu wareegaya haddaanay baashu kurawi ahayn, soo jarka lagama dhaceen? Yacni maanta waa caalam almushaahada, maaha masalo aan qur-aan iyo xadiid iyo daliil aan kuu raadinaya, maahe waa wax la arkay oo isha lagu arko, wallahu aclam. su-aalkani marka ugu horeysa ku salaamayaa sheekh, ka gadaal wuxuu ku leeyahay ma baran karaa cilmiga filosofiga, maxayse diinta ka qabtaa? filosofi ma baran karaa? filosofigu waa maxay? Waa alxikma albashariya, waa natiijadii caqliga bini aadamku waxyaabaha qaarkood markuu u fiirsado. 4 qaybood baa marka la isku daro, ama metafysics ha noqdo ama epistemology ha noqdo, ama yani 4 qaybood ay sheegaan ba marka la isku daro. Marka muxuu ka waramaya metafysics mathalan, muxuu ka waramaya ma waraa tabiica, maxaa ka dambeeya majorkan inoo muuqda? ilaah abuuray ma leeyay? aakhira ma jirtaa? caqligii bini aadamku waxba ka keeni waa intiisa badan. maxaa qur-aan iyo xadiis loo soo dijiyay, ama maxaa ilaahay rususha u soo diri jiray? in masaa'ilka kan laysaga jawaabo. waxaan uga jeedaa adoon madhan ha baranin, adoon madhan haddaad barato waad waalanaysaa,
waayo weel madhan haddii qashin laga buuxiyo wuu iska goobaya. Philosophy-gu waa xikmadii bini aadamku uu ururiyey. Xikmadaasi wax saxna waa leedahay, wax qaladana way leedahay. Wada sax maho filosof ba filosof ka dambeeya wuu buriyaa, ilaa haddana sidiun baa laysu burinaya. Taariikhda falsafadee la hayo maanta waxa laga yaabaa taariikhda qoray ilaa 4500 wax ka badan afkaartii bini aadamku kala dhexlaya wax ka midayna qoran yihiin, laakiin waxaa mid waliba kii ka dambeeyuu beeniyey, waayo waa caqli bini aadam. Waa inaad markaa yeelataa waxaan isburinaya meel aad ku kala xukunto aad ugu noqoto. Masalan, haddii laga waramayo dunida ilaah ma leeday mise ma laha, muslimna tahay maraajic miyaad haynin in ilaah jiro sheegaysa ama khaaliq ama dunidan abuure ama caynkani? Yani waxaan uga jeedaa un waa natiijadii fikirka bini aadamka ahi, waxaad ka horeysiisaa inaad adigu ardiyadii aada isku taagi lahayd, meesha aada isku taagi lahayd inaad hesho oo ah diin rasmiya inaad barato. Ka labaad, nolosha maxaa wax loo barta in laga faa'iideeyo? Wax wax ku tara inaad maanta meel fadhiisato oo caqli iyo fikirta waxba ku kordhin mayse, waxa kaaga roon, waxa akhiradaadi adduunkaagaba wax tari kara. Practical sciences-ka baro, mostly iyada wax ku keenaysaay physics baro, technology baro, petrol baro, kan baro, dhakhtar baro, wax wax tarayo basharkanaad. Laakiin hebelo wuu qaldanaa un haddaad barato. Aristotle waxa ka saxsanaa, aflatoon aakhira waxba kama tarta hadda labadaa ninkii saxsanaatoona. Marka haddaad intaa isku mashquuliso meel cilaabaad joogtaa, wallahu aclam. Su-aashan waxay ka timaadee qeybta dumarka. Sheekh, waxaad ka hadashay haliyeeyii islaamka iyo xadaarada islaamka noo soo hogaamiyey dhammaantood waxay wada ahaayeen rag, ma ku jiraan dumar? Waxaan dareemayaa caalamkii qeybsanaa baa joogtaana rag iyo dumarka loodhan jiray. Islaamku muslim iyo muslimad buu yaqaana, dad mu'min iyo kaafir buu yaqaanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan jinsiga islaamku wuxuu yaqaanay basharka wax is dhammaystira. Uma aqoonin dad loolamo laysku diro midba mid ka xoog bato, maalina dumarka la legdo maalina ragga la legdo. Tan iminka waa legdin uun, legdintii baad isweydiinaysaa talow beri hore aa legadeen ma jirta, waa intaa umaa filaya. Caalamka islaamiga culamo dumari waa soo martay oo aqoonyahani, laakiin inta badan waxay juhdigooda ku bixiyeen caalamka islaamiga dumarkii joogay kuwan inay rabeeyaan culamada noqonayay. Sida daraaddeed waxa ka badanaa marka la eego culuumta tatbiiqiga ragga maantana weli waa ka badan yahay. Saynisyahanada maanta dunida imisa dumar ku haysaan? Miyaan la xoroobin, miyaan la sinmin, miyaan meeye enishteenadoodii dumarka tan cusub miyaa ku haysaan? Waxay isleedihin tii horaa dadka dulmiday. Yani cid walba wixii alla u abuuray bay shaqaynaysaa, wallahu aclam. Saailkan marka ugu horeysa uu ku salaamayaa sheekh, wuxuuna ku leeyahay ilaah dartiis baan kuu jeclahay. Thaniyan, waxaan ahay arday barta cilmiga bulshada, ma ii tilmaami kartaa niman muslimiin ah ee taariikhda soo aasaasay cilmigan? Cilmiga bulshada kitaabka iyo sunnada ka warama culamada muslimiinta ee kitaabka iyo sunnada aqoonta ulahaa in badan oo ka midana waa ka waranta. Haddaad takhasus ahaan ujeedana, waxaan kugula talin lahaa kuwa maantaba jooga cilmiga bulshada ka warama muslimiinta uu takhasuskiisayay la xidhiidh iyagaad wax badan ka helaysaay. Anigu masaladayda waxay ahayd inaan macalin daris loo diray soo diyaar. Cilmiga bulshada kuma takhasusin, wax badanna ma ka garanayo, laakiin waxay ahayd sidii dee muftiyada ama culamadii mawsuucada ahayd ee horena mayhi oo aada waxaad doontaan weydiinaysaan. Laakiin wuxuu ahaa dariskan la ii diray inaan wax idinka tilmaamo wixii taariikhdu ka qortay muslimkaa hore jiray, wallahu aclam. Jazaahu llahu khayra jazaa. Walaalayaal, su-aaluhu aada bay u badan yihiin, intooda badanna mawduuca ma khuseeyaan.
waxaan ka cudur daaranaynaa walaalaha tirada badan ee soo qoray su-aalaha oo aan culimmada laga gaarsiin. Marka nadwooyinka soo socda baa loo gudbin doonaa biidhnillaahi subxaanahu wa tacaala.